waxaan doonayaa inaan ka warramo guud ahaan xaaladda xuquuqda aadamaha ee wimika dalka ku jiro sidaanu annagu u aragnay, annagoo isku dayayna inaanu dadka jilicsan, dadka la danaya amba iyagu garanaya xuquuqdooda, amba garanaya meesha ay u doontaan xuquuqdooda ma aha oo iyagaa isku filan inay u doodaan xuquuqdooda, hase ahaatee dadka naafada ah amba dadka jilicsan ay caruurta ku jirto, dumarka ku jiraan, ay naafada ku jirto ayaa u baahan in loo doodo. Commissionkuna wuxuu culays saaray sidii loo ogaan lahaa baloorta xaaladda ay ku jiraan dadyowgaas aynoo garannay inay jilicsan yihiin. Marka laga hadlayo dhibaatooyinka haysta dadkaa jilicsanna, macnaheedu ma aha dowlad baa wax laga sheegayaa, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu wada saxanno wixii naga qaldan, ayaynu doonaynaa inaynu wada saxanno oo aynu hagaajinno oo gidigoonu noo hagaaga dalka, waayo way naga dhexeeyaa, xuquuqna waynu ku leenahay, mas-uuliyadina way naga wada saaran tahay gidigeena. Guddidu markii ay tageen, markay qabsadeen ee loo magacaabay commissionkan, waxay kormeer ku tegeen gobollada dalka oo dhan bay kormeer ku tegeen. Waxay ugu yaraan siyaarteen 40 saldhig oo dadka lagu xidho, ilaa 11 xabsi oo gobollada oo dhan ku yaalla. Dhibaatooyinka ugu badan aynu ku soo aragnay goobaha dadka lagu xidho oo dadka la xidhaa dee dhib bay geysteen, xorriyadoodii baa laga qaaday, laakiin weli waxay leeyihiin xuquuqdii ay qaranka ku lahaayeen in si wanaagsan loo hayo, oo weliba sidii bulshada dib loogu soo celin lahaa wax lagu baro meelaha lagu hayo. Meelihii aanu tagnay, waxyaalaha ugu dhibaatada badan aanu kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa dhismayaasha stationada, meelaha xarumaha booliska iyo jeelashuba way liitaan, amba dhaqaalaha amba si kale ahaatee aad bay ciriiri u yihiin. Maxaabiistu way isdul saaran tahay runtii, annagu maxaabiis baan ahaan jirro, dhibaatadeedu waxay ahayd qof boqol baa lagu hayay, laakiin anagu waanu ka cabanaynay ku hayntaa qofka cidlada lagu hayo, hase ahaatee goolmaku way isdul saaran yihiin. Dhibaatooyin kalena way keenaysaayo qofkii xanuunsanayay iyo qofkii caafimaadka qabay ayaa meel ku wada xidhan, cudurro badan oo la kala qaado oo ay TB-du ka mid tahay, hepatitis B iyo C ka mid yihiin, HIV AIDS ka mid yahay, cudurro badan oo la qaada dadkii ciriiriga saas ay dul saaran yihiin. Dhibaatooyinkaasi way jiraan oo aan ku soo aragnay. Waxaa kaloo jira meelo badan in dhalinyaradii caruurtii yaryareedeen qaangaarka ahayn lagula xidho dadkii waaweynaa jeelasha amba stationadaba, oo dhibaatooyinkay keenayaan waa wada garan karaysaan. Waxaa la xusayaa inan yaroo dhalinyaro hor 15 jir mala aha oo lagula xidhay niman argagixisa ah meel jeela, inankii raadda wuxuu soo baxay isagoo argagixisa weyn oo isagiibaaba fariintii u qaaday meelahay wax ku sameynayeen, meelahay ku qarxinayeen. Marka qofkii la doonayay in lasoo baro wax si bulshadii dib ugu soo noqdo ayaa noqday qof isaga dhibaato naftiisiina u geystay, qarankiina u geystay. Marka caruurtaa lagula xidhayaana waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu badan ee naga haystaa jeelasha ama meelaha kale wax lagu xidho. Waxaa jira dad badan oo ku xidhan stationada oo rumaan ah, stationa badan oo magaalada Hargeysa weliba usii badan iyo Burcaba. Waxaa jira dad badan oo rumaan ah, rumaanka dambiga hore waxa looga jiray 8-4 saacadood baa qofka lagu sii daynayaa ama maxkamad lagu keenaya. Waxaa jira dad badan oo rumaan ah oo 6 bilood ku jiray
intaasoo wiig ku jiray marka kuwaas sidii waxay u baahan yihiin iyaguna sidii wax looga qaban lahaa ayay u baahan yihiin. Waxaa guddoomiyuhu joogaa barakacayaasha iyo qaxootiga iyo waxaa iyana ka mid ah waan ku soo aragnay gobollada inay aada u soo badanayaan barakacayaashii iyo dadkii qaxootiga ahaaba. halkan waxaa noogu qoran annaga waxaana sixi doona guddoomiyaha barakacayaasha 150,000 oo qoys, 150,000 oo qoys marka waxay noqonayaan min lix marka lagu dhufto way badan yihiin, aad bay badan yihiin. marka dadkaasina way soo badanayaan. waxaa kaloonu wax kusoo samaynay kormeer raga sidii loo heli lahaa balhadda cadaaladda. gobollada oo dhan baanu soo maray cadaaladda horta gobollada dee sii fogfog mar walba waa lagu xantaa somalilan iyo waddamo badan oo horu soo korayada caasimaddu noqdaa waddan sidaa awadeed garsoorayaasha iyo xeraliyaashaba islaanu soo aragnay aada bay ugu yaryihiin gobollada weliba kuwa bariga aada bay ugu soo yaryihiin qareen difaaca waayo qareemadii halkanay ku soo urooneen halkanay ururka ka samaysteen markaa qareenadii difaaci lahaa hargeysay ku soo urureen markaa aada bay heliddii cadaaladduna u yaraanaysaa. markaa wixii la odhan jiray maxkamadaha wareega oo wax badan wax ka tali jiray gobollada iyaguna imika way yaraadeen sabab kastaba ha ahaatee kulli xeereliyahaas qala wax nooga taaban doona laakiin weyn beriga hore wax weyn ayay ka tareen gobollada iyo meelaha miyigaada aad bay wax u tareen laakiin imika aada bay u yaraadeen. warbaahinta markaan dib eegno waakii imika hadlayay xuuto guddoomiyihii ururka warbaahinta warbaahintu dee qayb weyn bay ku leedahay qaranka xaqna way ku leeyihiin inay sheegaan oo ay ka warramaan wixii jira waddanka. waxaa kaloo xaq u leeyihiin iyagana loogu leeyahay inay baraan dadka dastuurka ha ahaato iyo xuquuqda dadku leeyihiin bay baraan. markaa marar badan way isku dhacaan dowladda iyo warbaahintuba sida uu imika sheegay xuunto 120 qof annagoo tiro ka yaray yar aan aada uga yarayn baanu haynaa waanu isla sixi doonaa oo waxyaabaha loo baahan yahay inay wada shaqeeyahan ururada u hadla amba ka shaqeeya xuquuqalisaanku guddigooda ay yeeshaan wada shaqeeyo wanaagsan. markaa annagu waanu ka yara yarayna laakiinse wax badan kama yara. waxaanu jecel lahay wuxuu sheegay xuunto in ay wanaagsan tahay in loo sameeyo iskuul taa waanu la qabnaa saxaafadda in loo sameeyo meel ay wax ku bartaan si ay u ogaadaan xuquuqdooda iyo mas-uuliyaadkooda taa waanu la qabnaa. waxaa kaloo la qabnaa in xeerkii horaa loo baaskariyay bar horaa la baaskariyay haddana aada looguma shaqeeyay in dib loo eego oo lagu shaqeeyo xeerka saxaafadda. waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo un siday u wada shaqeeyaan ururo badan baa jira xuquuqdaada ama u hadla oo ay ka mid yihiin kuwa naafadu oo ay ka mid yihiin qaar xora oo iyagu goonihiisi taagana waxaa ka mid a cadaaladda waxaa ka mid a wasaarada badan oo caynkaasa. markaa waxaan jecel lahay oon kuna dadaalaynaa inay ururadaasi iskaashadaan amba ha noqdaa kuwa maxalliga ah amba ha noqdaa kuwa caalamiga ah inay iskaashadaan si ay uga wada shaqeeyaan inuu gaarno himiladeenu ka doonino waddan dhisan oo xuquuqda aadamaha lagu ixtiraamo laguna ilaaliyo. guddida xuquuqda insaanka waxay doonaysaa mustaqbalka soo socda haddii alla yidhaahdo waxaanu bulshada oo dhan u sheegaynaa ururkan inuu yahay guddidan ay dowladdu magacowday haddana inuu yahay guddi sharcigiisuna sheegayo inay siyaasadda ka xor tahay ka madax bannaan tahay oo cid kasta amba ha ahaadaan dad badan ha ahaadaan amba shakhsiyaad ha ahaadaan
inay u soo caban karaan oo ay ku diduna wixii cabashaa ay dabagelayso meel kastoo ay la gasho oonu weliba u leenahay awood inaanu gaadhsiino wixii xumaano ilaa madaxweynaha ilaa golayaasha sharci dejinta. Waxaa kaloo nu sheegaynaa inaan ku shaqaynno si dhexdhexaadnimo. Shaki baa ku jiray inuu guddidani ku shaqeeyo dhexdhexaadnimo, laakiin waxay ku ballan qaadeen kana soo bixi doonaa shaqada iyadana ka soo muuqan doontaa inaanu dhexdhexaad u nahay dadka iyo dowladduna u dhexaynayno oonunan midna saalahayn waxaanay lahayn dulmi aanay lahayn aan saalahayn. Waxaanu ku dadaali doonaa haddii la helo mustaqbalka dhow inaanu war badan idinka siino. Dad badan baa laga yaabay inaanay aqoonba guddida xuquuqrasaanka waxay qabato iyo waxay tahay doonaa. Waxaanu ku dadaali doonaa inaan wacyigelin badan samayno, tababaro badan lagu samayno cidda nagala shaqaysa xuquuqrasaanka, iskuullada iyo dadweynaha guud ahaanba. Waxaa kaloonu samaynay intii aanu iminka meesha joognay wixii ay qabanayeen komishanku sanadka soo socda waanu samaynay. Waxaa kaloonu samaynay warbixin sanadeedkii oo aanaan soo saarin weli, laakiin bishan dhammaadkeeda soo bixi doonaa, oo sida sharcigu yahay inaanu ku horreysiino madaxweynaha iyo golayaasha, markaana aanu bulshada caamka soo gaarhsiin doono haddii la leeyahay. Waxaanu tala soo jeedin ku oranaynaa tala soo jeedin iyo gabagabo in dowladda Somaliland dhammaystirto dhammaan xeerarkii oo waxay nagala fargeeyeen xeerarka Xuseen Axmed Cadiid golayaashii xeerka, in ay dowladda Somaliland dhammaystirto xuquuqdii aadamaha, shuruucdii lagu dhaqayay dowladda Soomaaliland. Waxaan usoo jeedinayna oo kale in dib u habaynta xabsiyada, xabsiyadu waa tani ka soo hadalnay oo aad bay jilicsan yihiin imika. Runtii waxaa lagu dhawaaqay maalin dhiwato waxaa la furay xabsi weyn. Xuquuqda aadamu inay ka hadlaan runtii ma aha oo yidhaahdaan xabsiya hala dhiso, laakiin marka ay lagu kallifto in loo baahdo in la xidha dadka, waa in meel wanaagsan oo nafisa lagu xidha. Inaynu u doodno may ahayn xabsiyo badan in lagasoo oormodoona lagu xidho, hase ahaatee way nagu kaliiftay. Oo haddii dad badan la xidho, dunuub badan ay qabanada, waa in laakiin loo helaa meeshii lagu xidhi lahaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo dowladda iyo qaybaheeda kala duwanba muhiim ah in dadka boliiska, marka dadka la xidhayo boliiska iyo dadka jeelka, askarta jeelka iyo dadka garyaqaanada, in intaba la baro siday ula dhaqmi lahaayeen dadka lasoo xidhaya la horkeenay. Dadka lasoo xidhaya la horkeenayo waa inay ula dhaqmaan si bini'aadanimo ah oo wanaagsan. Waxaa kaloo muhiima halka kasoo jeedinaynaa in jeelasha waddanka iyo police stationada labadaba daryeel caafimaad in laga helo. Daryeel caafimaad in laga helo jeelka dhexdiisa ayaa aad iyo aad u muhiim ah. Bilyihii hore aynu ka cabanaynay waxaaba jiray dhakhtaraa u cayilnaan jiray, imikada lafteedana horeyn baan umalayn, laakiin se adeegii aad buu ugu yaryahay jeelasha, weliba kuwa gobollada si fogfog aad buu ugu yaryahay daryeelkaas. Waxaa kaloon ku daraya anugoo ku soo dhamaynaya hadalka, waxaa aad muhiim u ah dowladdu ugu baaqaynaa caafimaadka iyo tacliintu waa dukumada aasaasiga ah ee bulshadu hore ugu marto. Labaduban waxay noqdeen, waxay u bateen mid gooni loo leeyahay. Marka haddii gooni loo leeyesho waxbarashadii iyo caafimaadkii labadaba, bulshadii siday kala noqonaysaa? Bulshadii way kala soocmaysaa, waxay noqonaysaa bulsho ladan oo hore u martay iyo bulsho hadhagay noqonaysaa. Marka wax kulliba waxaa ku daraynaa aanu dowladda ujeedin, waan maqlay ilaa shalay tan maqlay runtii wasiirka tacliinta oo ka hadlayo leh
iskuulladii private-ka loo lahaa goonida loo lahaa inaan dib dambayse loo diwaangelinayo. Waxaan rajaynayaa inay dalad soo socoto sharci la keenayo odhanahaya sidii laysu soo dhoweyn lahaa iskuullada goonida loo leeyahay iyo iskuulladii dowladda oo ay ku jiraan dadkii jilicsanaa. Madaxweynuna shalayto mar dhakhtarka ka hadlayay baan umalaynaya wuxuu yidhi isaguna dhakhtarkan inuu noqdo dhakhtar dadkoo dhan mid ladan iyo mid jilicsanba la keeni karo oo lagu faani karaa inuu noqdo. Marka waxaan rajaynayaa taas qoladaasna waxay muujinayaan inay dowladdu u jeedo in dadkii kala haraya haddii ay tacliintii iyo caafimaadkii labadaba noqdaan wax goonin loo leeyahay. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.